gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa xariga ka jaray kawaanka qadiimiga ee ansalooti ee degmada xamar jajab ee gobolka banaadir oo uu maamulka gobolka banaadir dib u dhis ballaaran ku sameeyey xarig jarka kawaanka ansalooti waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada xamar jajab iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka banaadir duqa muqdisho ayaa shacabka degmada xamar jajab kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii ay u ilaasho lahaayeen dib dhiska loogu sameeyey kawaanka islamarkaana ay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafada waxa uuna ballan qaaday in mashaariicyo kale horumarneed laga hirgelin doono degmada xamar jajab waxaana dhinaca kale uu kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqeynta amniga waxaa reer xamar jajab looga fadhiyaa marka oo maantii inaan mataqaanaa ay hortiina a taagan tihiin ay fursad ee tahay meeshu hadday foolxun tahay oo waddo laga soo galo ayaan lahayn oo daraagiistihiisu u badan yahay qofkiisa oo daroogaysan u badan tahay oo qofkii yimaad la furanayo waa laga kala cararaa dadka nabaday rabaan meel nadiif ay rabaan meel dhadhalaalaysay rabaan waddadii laydin soo mari lahaa dhiiqa waay dhiiqada marka waad ogtihiin marar badana annaga aan maamulka gobolka banaadir xoogga saaray oo waddadii laga shaqeeyey oo meelo badan qashinka laga qaaday laakiin haddana meelo gaargaar ah oo mataqaanaa qashinka lagu xafido ee baabuurta degmooyinka qashinka ka qaada oo ay ka qaado ma samaysanina adinka dhiiqada iyo wasaqda waxaa lagu soo daayaa laamiga ee qashinkana waxaa la dhigaa jidadka haddeertaanaan soo marnay jidad annagoo og weliba in maamulka degmadu dadaalo laakiin intaas ka badanaa uga fadhina Muna Cabdiraxmaan Xuseen warbaahinta City magaalada Muqdisho.